ما شاء الله marka abti waxa leedahay een waxa go'aya waxay leeyeen waa gudbisay ciis aanaga shaqo kuma lihin akiisu iga yiri anaga ma abu yiri meedke ameerka marmeerka xal u qaadan wayday waxa yiri anaga ma hay waxii sheegada bisay akiisu abu yiri akiisu miyaanu ahayn awl ciidamo qaran miyaanu ahayn akiisu bisha waa yaa oo meesha ma ciidamo qaran ka ka jiray awl ba waxay ahaayeen argagixiso dhulka dhulbaata lagu boobayay oraga dhulbaata mishiba doonaysay ciidan qaran meeshan ma jiro habar jaal ba qaranka ciidamada qaranka loo ordayso bal meel ha geysto waa beenteed dhulkayaga ku rabtay dadkayaga ku mishimaysay gabdhahayaga ku dhaxaysay waa been ciidan weligiis baan ciidan qaran noqon waayo hadday ciidan qaran yihiin ma dumarkay hataagi lahaayeen ma raggay mishimi lahaayeen oo ayaa sasiyaas ku diri lahaayeen mamaya qaralkii waxaan ku leeyahay ee sheekh saax sheegan jireen habar jeclaa xuntay iyaduna waa ku damadanaysaa marka hubkii la qaadi maayo ciidamaha baxay iyo waxa iska ilow hubka la qaadi maayo waxaad ka warantaa in la yaalo abdi waxaan ku weydiinayaa waadigana oo ahay 15ka uga dan la hadleen maraykankii ugu dambeeyay uu ololay jirayna uu go'aankii ugu dambeeyay u sheegay ee uu yidhi waa hadalkiini wuxuu noo saaran yahay arrinkiinu miiska haddii aa ka bixi weydaan oo og tagi weydaan sida ugu dhaqsaa badan leh tallaabaanu idinka qaadaynaa maxaad leedahay taasi ma soconayso waxaas ma soconayso waxa warka ajaanibka iyo dowladaha iyo waxaa kaga dhib badan hubkaasoo na soo qaado oo garxij sagaal ku bilaabo taasaa kaga dhib badan kaga culays badan ma jirto waxaasi waxay yidhaahdeen haddii maraykan soo guuro xataa waxba ka maqli mayno walaciyaynaan dhegaysan beer xaalayaynaan dhegaysan waxba yaynaan dhegaysanin waa in hubkaasi goo jaxda yaalla waa inaan hal gaari oo tignika aanay habaryo iskaxaltayda gelin oo laga ilaaliyaa kodaygii ina bootaana waxaa la yidhi hubka ilaali qisaa waxaan kuu sheegayaa abti xanuun badan haye waxaa dhacday dagaaladii ayaamahay dhacayeen ayaa gaari la gubay way gaarigii markii la gubayay buu ninkii waa gaariga waday baa wuxuu shirka bood haye minle ninka shukaaka iyo lugtaa silsilad ugu xidhan tahay way gaarigii la gubay markii hadhow loo tegay daaqadii ninkii waa furay bood buu isiri wuu isiri loobay minle silsilad baaba ku xidhan isagoo gubanoo ka laalaadaa meesha loogu tegay gaariga shukaaka iska laalaada marka ciidanka qaranka ay hala jeclanka dadka ugu sheekeyneysa qaranka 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 qaranku saas ugu dhimanaya waa nooca maymaqlaysaa nacam wallaahi haddana shacabku inay isqabsadaan baa la gaaray ilaahay baan ku dhaartay ilaah ma maqashayeen dad baa la aftuubayo wadayaal idinkiina waa ka daba baxeeno xagga iyo ceer gaabaa sheekadaa ma haysaa wiilasha waxaa la keenay xudun baa la keenay saan maqasoone anu xudun ma joogo waa la keenay nimankii markii lahay islay habar yoolis bay noqdeen nimankii waa la sii daayay baan maqlay waa maasha allah maasha allah maasha allah waa nabadgaleen baali waa nabadgaleen habar yoolis laftigalay la sii daayay anu habar yoolis laftigalay la sii daayay ma qabo waayo ciidamadan meesha ku jira iyadaale way ku jirtaa dagaalka way ku jiraan ciidagaraa jooga habar yoolis baa joogta carab baa jooga waxa ayeen habar awal baa joogta waraaba utaagaasoo mulan baa ka buuxa laakiin mastermindku waa abtiyaasha way dimalaynaya wax kale isku shubeen caynada sidee u baxdeen laxsaxaradna oo u baxdo ayay waagii siilaya qaateen waagii siilaya shirkaa qaateen baburbada waa ka koob ah diksil baa ka koob ah ma garanaysaa waxaasoo dhan waa lala socdaa caynabana wallaahi waa markay ugu dhaweyn dhulbaantay ay soo noqon lahayd sax haba jeclo wanaag diiday haba jeclo nabadgelya inay ku baxdo way diiday inay ummadda dhiiggeedii dhulkeeda u dayso way diiday balse caynaba maanta noogu dhowdaa aad iyo aad baad abti umahadsantahay aad iyo aad geesiyad bal inantaa eegahe abtaan umaha abti
بانو نحن نقعد اللي هو هيدا دو حنوصاني سيسا يا مركا يواد عرقتان واد عرقتان أنيقا ماها واتا واتي اي دالين يا مرار دلاح نكيدي باي لدلي هبتيا شيد باي دلي وقتا شيغيسا أنقو ما نان أوران إلهي هدا قرارسان هبار شعب عقلي با الله استعماراي واد عرقتان دير سكيني سلو ينولا هدلا ياد عرقتاني إلهي انتاد كي يابطان وشهادتان إذا ما قرن ما تشوقوا وطال لي وحن دمان يا واكي شيء عيسي قد بيرسي ومدى قولي هذا وصبح مصطفى ما قرن يسا واد عرقتان لكن سوى حن وشيغية وحن وشيغية وان هل كان فرين وغفر ايا بدبادة ده هبار شعره واد عرقتان وحي صعده وحي نقال قرصوني مجرد نمكينا وطال سيداي ما قرن يسا مركا هاولوه هل كان سي مريان هبرش على نو حالن كهيا درس كيدي يدغان كيدي وان كهيا انا وركدا وروح انا وغورغين ياد غوبيسا وروح انا ودرس كيني ياد غوبيسا وروح انا غوبيسا وغورغين وروالغي خولو ينو داقيه ما جرتو كما لفاي ما لو وتر انا غران ماي بل وها وتلينايا دايبرا والله وخيرن waxa u talinaya ee doonaya inay wax u sheegaan dhaybaro xiran dhaybaro dulbahanteena maanta muraayada dilac u taagay geeri iyo nolol bu kala doorto magaraysa marka waad aragtaan wax soo qabsanaya maleediina oo habar jecel ah oo ka hadlaya arinka وحبر شعلا وأشياء إلو هذا هو إلما ذي ريال إنت أصو كنا حبر شعلا كتيرة مركز أمة دي بابا أصو تاسا كملا إنت أصو كن أو حبر شعلا بكتيرة لك ما نحط ليا وحاك الصعود الدقيق كول يدرس كده والله ما نكال لي وتي أنو عيلف وينكو حلوني حبر شعلا أي وضع المانترا إيدو قيدي السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. تاني ما كان علي بريء إلى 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 بوطان كان لو تقلي منك واحد صور من ويسك دقائق يعني وما ما كاني already time كودي ويقاتين واحد أدون كان مي ما يود كان كي على ما شفته هدي عبرج عليه يو دقائق يو هدي دنيرة يعني تعرض كان هي دبات كان يو يعني شنو اللي هدوك هو أبوه وليكم إنولادين نعم مولي مالي والبنا مي إن جالك شو يستعين جامعة عرفت وحنوشينا عرفت وحنوشينا شوي قروما حيث وحنوشينا وحال لو أقوم بابا يبرتنو بريا أو نخرا نخرا ما صح تانكره وحويا كيس كنت هو كبل أرنانا يحقو إيه هبريين هبريين هم من هنا يو وحنا هدي أنا مسكح يارين أول أرن وحويا نين ولبن كهيجا يدقان كيس ويوت حباري نكلو كرتي وريالتي يا إلى هنا أيو أي ما نتي لا أبو الدون كل رجع يوم أيوم بالك تجيا marka waxa weeyaan laba choice baad lahaanaysa dadku waa islaayaan way fahmi maayaan oo waxa weeyaan siyaasada waa la isku qabsadaa laakiin isku ma talax tago qofku marka uu u dhigaa garleeyahay bariimka nimanka dhulbaantay waxay la xaq